wasiirka amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa sheegay in la isku furayo wadooyinka gobolada shabeelaha hoose baa iyo bakoole wadaagaan oo u xiran al-shabaab wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka koonfur galbeed isaaq barow isaaq oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in la qorsheynayo howlgallo lagu bilaabay ama laga bilaabayo deegaanada koonfur galbeed soomaaliya kaas oo noqonaya in la isku furo wadooyinka u go'doonsan al-shabaab ciidamada booliska koonfur galbeed ayuu sheegay inay guteen waajibaadka sugidda amniga halka ciidanka militariga laga doonayo inay qaadaan duulaan ka dhan al-shabaab shacabku waxa uu ka dalbaday inay gacan siiyaan ciidamada maadaama ay furayaan wadooyinka isku socodkooda istaagay sida uu hadalka u dhigay shacabweynaha koonfur galbeed meyku obsadaane inay ciidamada koonfur galbeed la shaqeeyaan amniga kula shaqeeyaan nabadanaas la nuugale nabad hadilin helna nolol mal helaw marka ciidamada booliiskana maysa gaaranka maa nagay ciidamada booliiska sida amniga aan sugeyn magaalada baydhowo balluun oo ramadaan bilas ramadaan lan marka soonka la marka kooban hatan amniga wal sii sugu doona sii ugu shaqadiyo sii lamalaabayan mayn rajaynayna insha allah waqti dhow koonfur galbeed wadooyinsha oo dhan furmaan degmooyinka oo dhase dheer iyo baydhow iyo diisoor iyo khudur iyo shabeelada hoos iyo meel dhowaan in la iska furnaado shacabkani soo dhaan iyo rajaan insha allah wasiirka amniga maamulka koonfur galbeed ayuu kaasi ahaa markana hay'adda dhaqatiirta aan xuduudda lahayn ayaa ku baaqday in degdeg loogu gurmado Soomaalida iyo taariibyaasha kale ee ku xirxiran xabsiyada dalka Liibiya shir jiraayid oo madaxda hay'addu ay qaybteeda Liibiya ku qabteen Tripoli waxay ku sheegeen in 6,000 oo taariibyaal ay Soomaali u badanyihiin ku xirxiran yihiin caasimadda Tripoli sidoo kale dhulka ay haystaan kooxaha magafiyaasha ayay sheegeen in ay dad badan ku haystaan Samsam Maxamed Cali iyo Finance Hay'adda MSF ayaa ku baaqday in gurmad degdeg ah lala gaaro taariibyaasha ay ku jiraan Soomaalida ee ku xirxiran xabsiyada dalka Liibiya. MSF ayaa sidoo kale ku baaqday in midowga Yurub uu joojiyo lacagaha uu ku bixiyo ciidamada badda ee dalka Liibiya. Ciidanka badda ee Liibiya ayaa lagu eedeeyay inay geystaan jirdil iyo gabood falla ka dhana taariibyaasha ay gacanta ku hayaan. Madaxa MSF ee dalka Liibiya Sam Tanron oo jirjira ee shalay qabtay ayaa sheegay in halka kaliya ee dadkaasi lagu gurman karo ay tahay in la geeyo qaarada Yurub maadaama ciidamada dawladda Liibiya ay si arxan darro leh ula dhaqmayaan dadkaas hay'adaha xuquuqda aadanaha ee ka howlgala dalka Liibiya ayaa sheegay in caasimada Liibiya ay ku xirxiran yihiin taariibyaal gaaraya 6,000 halka dhulka ay ka tarayaan magafiyaashan ay ku xiran yihiin tiro intaasii ka badan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro ku dhibaateysana dalka Liibiya kuwaas oo markii horeba u tagay inay kaga sii tahriibaan xabsiyada ku yaala dalka Liibiya waxaa ku jira dhalinyaro ka soo kala jeeda dalalka dhaca qaarada Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya waxaana kooxda loo yaqaano magafiyaasha ay lacago weydiisaan ehelada taariibyaasha si hadii la siiyo lacagta ay dalbadeen ay u sii daayaan odayaasha kasoo jeeda deegaanka kamid ah gobolka Galgaduud oo kulmay waxa ay ku baaqeen in la joojiyo shuruud la'aan dagaalka u dhaxaya maleeshiya beledka oo ka taagan deegaanka ka tirsan gobolka Galgaduud waxay sidoo kale soo jeediyeen in shuruud la'aan la joojiyo dagaalka laguna bedelo wada hadal waxay madaxda Galmudug iyo masuuliyiin ka kala duwan ay ku sugan deegaanada ku dagaalamayaan maleeshiyaadka ugu baaqeen in ay kala dhaxgalaan Cabdishakuur Maxamed Maxamuud maalmihii u dambeeyay ee bishii Ramadaan ayaa dagaal beeladyo waxay ka soo cusboonaadeen deegaanka Bulacley oo qiyaastii 30 km u jirta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug odayaal Muqdisho maanta ku shiray ayaa waxa ay ku baaqeen in dagaaladaas degdeg loo joojiyo maadaama dhulka ay ku dagaalamayaan uu yahay mid weyn oo beela halkaasii daga wada deeqa waxay kaloo sheegeen in dagaalada laga aamusay taas oo laga rabay inay mas'uuliyad iska saaraan ugaasiyada iyo maamulada halkaasii ka jira haddii waxaan u jeedinayaa oo u soo jeedinayaa oo kula dardaarmayaa inay arintaas wixii dhintay Allah u naxariisto inta dambe ayagoo wada jira oo gacmaha isaysta inay joojiyaan oo xabad dambe ka dhicin oo dagaal dambe ka dhicin
oo wax garadku isu taagaan oo culimadu isu taagto oo nabadoonadu isu taagaan oo ugaasyadu ugu horbaraan intaas baan baaq u jeedinaynaa baaqaas waa mid naga lillaahiya in dadkaasu ay xabadda ay joojiyaan nabad ku wada daaqaan derisnimo iyo walaalnimo ku wada joogaan dadka odayaasha oo ugaasyadu ugu horreeyaanna ay arrintaas baaq iyo dhexgalba ku sameeyaan maamuladuna ay maaragtay dhibaatada iyo maaragtay dhibaa halkaa ka socda iyukuna ay joojiyaan oo ay farageliyaan xabad dambe iyo fadal dambe yaanaan maqal mar dambe yaanaan maqal ayaga waxaan leenahay waa ku horumarinaynaa weliba waxaan leenahay ayaga waxaan leenahay war walaal baa tihiin war adinkaa wada daaqdiin war dhallinyaraa tihiin waxay sidoo kale baaq u direen maamulka galmudug iyo odayaal dhaqameedka halkaas ku sugan oo ugu baaqeen in dadka dagaalamaya ay kala dhex galaan imaam abdullahi khaliif roble oo wax garadkaasi ka mid ah ayaa waxa uu sheegay in maamulada halkaasi ka jira ka aamuseen taasna ay tahay qalad xaggooda ka dhacay waxaan leeyahay mas'uuliyadiina qaata ugaasyada galmudug ahlu sunna baalki al-shabaab qol kasta ay hoos tagaan mas'uuliyada saaran inta aan ka reeba baaqayga ma jirto dadka la kala celiyo cawaanta ah waa cawaanan u aqaan dadka saas ku diray anuu hadda cawaanan u aqaan adii dhimaayo cawaanan u aqaan anuu waa cawaanimo weey in xabad sala dhacdiin dhulku waa idan deeqaa dhulku waa idan deeqaa nin walbaana waa ka dhimaa gacantiisa dhafa dhafoorka dhulka loo dhigayaa soo kaliyiisa qabri la dhigaa in dadkaasu ay xabadda ay joojiyaan nabad ku wada daaqaan derisnimo iyo walaalnimo ku wada joogaan dadka odayaasha oo ugaasyadu ugu horreeyaanna ay arrintaas baaq iyo dhexgalba ku sameeyaan maamuladuna ay maaragtay dhibaatada iyo maaragtay dhibaa halkaa ka socda iyukuna ay joojiyaan oo ay farageliyaan waxaan ka codsanaynaa dadka deegaankaas jooga oo ugaasyadu ugu horreeyaan odayaasha dhaqanka iyo maamulada meesha ka jira arrintaa in lagu baxo laga shaqeeyo hadda waa laga hadlay baaqaa loo jeedshay meel kastana waxaan ognahay waa la dadaalay laakiin dadaalkaas waxaa u dhiman ficil dhammaystiraha ka maqan arrintaasi ku dhammaystirmi lahayd in laga shaqeeyo dagaalkaasi ayaa waxa uu dhex maray maleeshiya beeleed isku qabtay arrimo dhul daaqsin ah iyadoo ciidamo ka tirsan maamulka galmudug ay ku baxeen deminta xiisada dagaalka oo ka dhacday deegaanka bulacley ee duleedka dhuusamareeb saraakiil dhammaysatay howlgalka amisom ayaa dalka isaga baxay waxaana munaasabad shalay loogu qabtay magaalada muqdisho lagu guddoonsiiyey bilaad sharaf ay ku mutaysteen muddadii ay hawsha nabad ilaalinta ka hayeen soomaaliya waxaa si gaar ah ugu howlgalayeen xarumaha amisom ee ugu waaweyn dalka sida muqdisho iyo gobolada kale yaxay maxamuud maxamed kontan isdeed ka mid ah saraakiisha ciidamada amisom ayaa isaga baxay dalka kuwaas oo dhammaystay howlihii ay u hayeen amisom saraakiishan ayaa waxay inta badan ka shaqeynayeen xarumaha ugu waaweyn amisom ee ku leedahay soomaaliya jeneraal jigaabo yilma oo ah taliyaha ciidanka amisom ee soomaaliya ayaa bilada guddoonsiiyey saraakiisha amisom ka tirsan ee dalka isaga baxay isagoo la hadlayay saraakiishan waxa uu yidhi dadaalkiini waxa uu horseeday in dalka iyo dowladda soomaaliyeed ay nabad ku noolaadaan muqdishona keliya ma ee xitaa qaybo badan oo gobollada dalka ah intii munaasabadda ay socotay waxaa taliyaha lagu wareejiyey koob ay ku guuleysteen saraakiishan oo qaaday tartan kubadda gacanta oo ay qabanqaabisay amisom taliyaasha amisom ayaa u mahad celiyay saraakiisha kala duwan ee ka baxay soomaaliya waxaana ay ugu hambalyeen sida ay ugu guuleysteen hawshoodii soomaaliya ee dhammaatay ciidamada amisom ayaa soomaaliya soo galay sanadkii 2007 waxaana socdaa qorshaha kala guurka ee ciidamada midowda afrika loo soo dhaweynayo ka bixitaankooda soomaaliya ee 12 sano askar keyaan iyo xubno ka tirsan al-shabaab ayaa la soo wariyay inay ku dhinteen dagaal lix maray labada dhinac ciidamada kenya ayaa la sheegayaa in ay duulaan waa inay heleen xog ku aadan in al-shabaab ay saldhigyo ka dhiganayaan deegaanada caa xuduudda soomaaliya iyo kenya xogtaas iyagoo haayana ay duulaan ku qaadeen deegaankaasi waxaana jira dagaal lix maray al-shabaab iyo ciidankii kenya nuur cabdiraxmaan nuur ayaa xogta warkan sii faahfaahinaya ugu yaraan hal askari oo Kenyan ah iyo mid ka mid ah ciidamada Al-Shabaab ayaa ku geeriyooday halka tiro kale ay ku dhaawacmeen kadib markii labada dhinac ay ku dagaalameen meel 6 kilometar u jirta soodinta Soomaaliya iyo Kenya kala qaybisa isuduwaha amniga gobolka Soomaalida ee Kenya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka soo gudbeen soodinta saldhigna ay ka sameeyeen deegaanka Dawaduba oo 6 kilometar u jirta soodinta Soomaaliya dagaalka ayaa shalay ka dhacay meel ku dhow tuulo lagu magacaabo Fino oo kulaasha soodinta Kenya iyo Soomaaliya Maxamuud Biriq ayaa
sheegeen ciidamada dawladda oo ka warheelay saldhiga ayaa Al-Shabaab ka sameeyeen deegaankaasi ayaa weerar ku qaaday waxaana ku dhintay mid ka mid ah ciidamada booliska kaadka ee Kenya oo dalkaasi ku jiray dawladda Kenya ayaa wali raadinaya salaama dhaqtar oo dhashay Cuba kuwaas oo sheegtay in ay ku tabeeso Al-Shabaab afduubayaasha ayaa dalbaday lacag madax furasho ah waxaana lagu qiyaasay 1.5 milyan oo dollarka Mareykanka ah dawladda Kenya ayaa sheegtay in siyaasadeeda aysan ku jirin inay bixiso madax furasho taas beddelkeedana ay ciidamadeeda ku hoolan yihiin sidii ay u soo furan lahaayeen dhaqaatiirta kubaanka ah ee laafduubtay ugu dambeyntiina warka dibadda hadii aanu eegno wiiraan 6 qof ayaa ku geeriyootay dalka Suudaan markii ciidamada dawladda ay weerar ku qaadeen dad baraka waa dadka banaanbaxayaasha oo tubna xarunta military ee magaalada Khartoum koox ka mid ah military dalka Suudaan ayaa buudooyinka magaalada Khartoum gaafureeyay iyadoo oo ay qalalaaso bilowdeen markii ciidamada militarygu ay bilaabeen in ay rasaasiyaan dadka dibadbaxayaasha isniintii la soo dhaafay militaryga ayaa la kulmay cambaareen caalami ah waxana golaha amniga qaramada midoobay oo shalay cambaareeyay dhacdadaasi iyadoo dalalka Ruushka iyo China ay ka soo horjeesteen cambaareentaasi dibadbaxayaashu waxa ay ku sugan yihiin xarunta militaryga ee dalka Suudaan horteeda tan iyo 6 bishii Abriil ee la soo dhaafay markaas oo 4 maalmood kadib uu saacilay madaxweynaha dalkaasi Umar Hassan al-Bashir oo 30 sanadood maamulayay wakiilada kooxaha dibadbaxayaasha ayaa wadahad jood kula jira golaha militaryga iyadoo ay isku afgarteen muddo 3 sanadood oo ay dhistaan dawlad ku meel gaar ah loo dhanyahay kadibna loo diyaar garoobay doorashooyin in dalka Suudaan ka dhaca isniintii la soo dhaafay ciidamada dawladda ayaa isku dayay in ay banaanbaxayaashu xoog ugu saaraan iridda hore ee taliska militaryga ee dalka Suudaan ay ku leeyihiin galada Khartoum ee caasimadda dalkaasi warka galabrigiisaal waa naga inta mastarkaarada IBS bank halow hooyo macruuf ma fiican tahay ha hooyo hooyo lacag baan si dhaqso ah u rabnaa hooyo maanta maalin shaqo ma ahan bari ama saadan bay noqonaysaa hooyo degdeg baan u rabnaa degdeg hooyo shurgal ma ahan maanta bank ma furna hay macruuf fiican tahay hooyo aan kugu soo celiyo saaxiibow maslax hooyo ayaa lacag degdeg ah weydiisay bangina ma furna sideen wax yelaa IBS bank account kuma lid miya misaa